حال غبت بادية عقبة بن عامر أي النبي قوي ما عليه الصلاة والسلام وحقول يا رسول الله من نجاه محابة بادئة حديث كإمام الترمذي باوريني يا شيخ الألباني نوى الصحيح بولي مركز النبي عليه الصلاة والسلام نعم والله من نجاه كيف ننجو من عذاب الله باليري إلهي عذاب كيس سان وقبت بادنا نبي حقول عليه الصلاة والسلام أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطياتك عرب كاغا هيسو كنترول واشيكينا وورنا وهذا الله ووضنا كورنا دي اخر الله انت اللي ما دوحت كو هاد ليسي ولا حسابني هدا دكتين لا حسابني سو هذا ما كنترول شيء نبي محمد وحليه بدبادة هدا دونيسو عرب كاغا هيسو قريا قنا هكو قاضي dadka kale iyo inagu waxaanu ka warannay hebel baa waxa sameeyay dawladda halka ka booday siyaasi hebel baa waxa ay kan baa saan yidhiiba wadaad kan baa bidcoola noqday halkan baa ka baxday cid kala la sifeeya nabi maxamed wuxuu leeyahay wabki ala khatiyatik nin kale tiisa inta dil wada akhra lagu oran maayo kuwa ka waran koogiya wax lagu weydiinaya adiga ayaa khataadaadi nabi maxamed wuxuu ku yiri haddaad badbaado doonayso wabki ala khatiyatik dambigaaga la ooy طوبى لمن ملك نفسه ووسع بيته وبكى على خطيئته ولذلك نبي وحط الماما يا نكا اويه يا الهي درتي اويه انو كم دي قوه الهي سبحانه وتعالى ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه عرش الرحمن كقوه هرسنا يا مال انت بدبادي وحنبي وحط الماما يا قوه النار تكبد بادية حرمت النار على عين دمعت أو بكت من خشية الله لبدا حديث بوا صحيح إلهي سبحانه وتعالى النار توح كم ممنوع لا يلج النار رجل بكى من خشية الله بد باددوه انت تهدو اوي لهيدنا ديمك اوي دوية ولذلك بوا حل إلى هذا دتكينك rajada inagu badan inagu aan camalba haynin saalixiintu laakiin cagsigay ahaayeen iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badnay abibakar soo ummadda nebi maxamedkii u fadli badnaa maaha ayaa intuu ooyo oo istaago carabka isku dhago ayuu wuxuu odhan jiray haada aladii awradana almawaarid waa kanka meel xuniga tuuray waa abibakar abibakaroo intuu salaada isu taago sida qoriga aan dhaqdhaqaaqin baa la leeyahay abibakaroo intuu ooyo salaadu tukanayo ay inantiisu tiraahda ilaahay rasuulkiisa iyo abubakar dadka imaam ha uga dhigin waayo kahratu bakaa'i oohintiisa tirabadnidiisa cidba maqli mayso lala tukan kari maayo waa abibakarkii caynkaasaa ooyaya cumar maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono salaad isagooda tukinaya ayaa midi la geliyey dabeetana wuu dhacay inankiisa cabdillaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda intuu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray cumar baa wuxuu ku leeyay wayxak dac khaddii cala alard casaahu an yarxamani cumar bin alkhaaab baa inankiisii la hadlaya wuxuu leeyay wayxak waa eray aan habaar ahayn luqad carbeed laakiin macnaha bixin kara laakiin aan la odhanin marka la habaartamayo war dhabankayga dhulka iska dhig buu yidhi waxba dhabtaada ha saarine ciidda ii saar in rabbigay ii naxariista buu leeyay bal waylun ummi in lam yakfir li waylun ummi in lam yakfir li buu leeyay hoog baa anigii hooyaba u sugnaaday ama hooyaday baa hoogtay haddii aan rabbigay ii naxariisan yacni waa lay cadaabaya cumar baa ku halaan halayo ku laytanii kuntu mansiyan leh tibni intuu soo maray bal maan qorigaasoo kale ahaada tilmaamaya waxaa la yidhaahdaa wejigiisana ilmadu laba layn oo madow bay ku lahayd bay yidhaahdaan cumar marka wejigiisa la eego siduu ilmaynayay ayay calaamada ka samaysmeen cuhmaan ibnu cafaan
ayaa xabaal dul yimi, markaasuu ooyey oo ilmadu gadhka ka dareereysa wuxuu leeyahay, low annanii bayna aljannati waannaari laa adri ilaa ayatuhumaa yu'maru bi, haddaan janniya naar dhex taagnay oo aanan garanayn in labada mid laygu tuuri doono, waxaan odhan lahaa ilaahu ciidiga dhig, ma sabreen naarta ah muuqaalkeeda. Waa rijaalkii casharat ilmubahi, waa kuwii ugu mudnaa muslimba, kuwaynu ka warramayna. Nebi maxamed baa laabtiisu ka asiir ilmirjal ama libaaxu sidii u guuxayay isagoo ilaahay u tukanaya subxaanahu wa tacaala, ama dherigu siduu u kudhkudhleeya u kudhkudhlaa, dheriga marka dabka la saaro ee biyuhu isleba rogaan u qayliya wuu sanqadhaa, laabta nebi maxamed baa sidaasi u sanqadhaysay, cabsi ay rabbigood ka cabsanayaan subxaanahu wa tacaala iyo cadaabkiisa. Mucaawiya ayaa waxa uu yimi nin diraar la yidhaahdo oo ka mid a raggii Cali taageeri jiray, markaasuu yidhi war Cali ii sifee. Wuxuu yidhi Cali kuu sifeeyaye. Markuu waxyaaba ka soo warramay buu wuxuu yidhi, wuxuu ahaa nimaan adduun hunguri haynin oo habeenka madowgiisa weheshada oo ilmadu dareerto oo cunno inteeda adag kaga gaabsada marana inteeda gaaban ka xidha. Midkaaya markuu u yimaada buu yidhi soo dhaweeyo naga mida, laakiin weynayn iyo cabsi aanu ka qabno, haddana aanan la hadal, waxaan ilaahay uga markhaati kacayaa buu leeyahay. Inaan arki jiray habeenka madow goortay xidiguhu dhacayaan caloo ooyaya oo gadhkays haya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahal qaniinay oo kale u ooyaya oo le yaa rabbana, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayoo leh adduunka la hadlayo ee ilaya tacaradat ilaya tashawafat ilaya tacaradti, adduunow maanaad sukay soo bandhigtay, maanaad sukay soo muujisay aniga khayrkay, kadi saddex baan ku furay leh, cumrigu waa gaaban yahay, majliskuna waa mid liita, khatartuna khatartaaduna waa yartay, adiga yacni waa lagu sabri karayaa. Ooyaya diraar baa wuxuu leeyahay, waxaan eegay mucaawiyahan u warramayay oo isna ilmad u dareerayso, yacni saxaabadii nebi maxamed waxay ahaayeen kuwaasi uu nebigu ku lahaa kun fi dunyaa kaanaka gariibin aw caabir sabiil, kaanaka gariibun aw caabir sabiil, war adduunka ku ahaada sidii mid jid goynaya ama gariib ku ah. Waa kaa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war ninka hamigiisoo dhan mid qura ka dhiga buu leeyahay nebigu, ilaahay humuumta kale isaga kaaga filaanaya. Haddaad adigu hammiga aakhira isugu geysa baa lagu yidhi, oo naar ka cabsatid oo janno hunguraysid, oo raganimadaada iyo taladaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo xiniyahaaga iyo ninnimadaada iyo aftahannimadaada iyo magacaaga iyo maamuuskaaga haddaad ku dalbayso adigu aakhira ay tahay meesha xooggaagu aad ku maqan tahay, ilaahay baa kaaga filaanaya buu nebi maxamed leeyahay inta soo hadha marka. Hadduu hammigaagu naar iyo janno yihi, ilaahay baa kaaga filan inta dambe. Ama hadduu hamigaagu adduunka noqdo taadi lowdo, ilaahay dan kaama laha baa la yidhi, dooxooyinka dunida iyo ahamiyadeeda kaleh ku halaagsamayso, kolle mid baad ku halaagsamay adigoo uun warwarsan bay kaa boodiye, kay kaaga boodiso ilaahay dan kama labaa la tilmaamaya. Qofka hamigiisu noqdo war aakhira saad u dhaqaaqi. Nebi maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofnaba ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo waa lagu ribdhayaa, ma dhaqaaqi kartid. Su-aalo shana ama afaraad oo ka jawaabo mooyaane waa taagnaanaysaa. Qofka ka fakeraya maantaasaad u dhaqaaqi doontaa, dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi ilaa lagu weydiiye war cimrigii maxaad ku bixisay, cimraa lagu siiye saad u isticmaashay wakhtigaagii, dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane war cimrigu isku mid maahayna intii dhallinyaranimadii xoogga aad lahayd xaggaad ku bixisay.
dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, war waxa xoolo shaqaynaysa xaggaad ka keentay, ma xaaraan bay ahay mise xalaal? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, xaggaad ku bixisa? Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war wixii lagu baray maxaad ku qabata? Aqoontaadi mid adduunya mid aakhira ha noqoto, ma ilaahay bay kuu hoggaamisay? Ma rabbaad kaga cabsatay? Ma dad baad wax ku tartay? Mise waad ku xoogsatay uun? Ta diineedna waa lagu xoogsadaa haddii la rabo, ta maadigaana waa lagu xoogsadaa haddii la rabo. Wuxuuba ma xoogsay kaa ahayd uuna waad ku xoogsatay? Mise ilaahay baad kaga cabsatay subxaana wa tacaala? Qofka mu'minka ahi maalinta aanad dhaqaaqaynin saad uga fakartaa bay ku xidhantay. Haddaad fursadda haysataa, waxaana la tilmaamay ilaahay inta lagu hortaagay inaad sida birta u rib dhanaan doonto, aanad dhaqaaqi doonin adigoo jawaabo ka bixiya mooyaane. Jawaabahaad ka bixiso ayaa waxay jawaabu yihiin dhankaad u dhaqaaqayso. Inaad xagga janno u dhaqaaqi oo aad badbaadi, iyo inaad xagga naar u dhaqaaqi oo aad halaagsami, jawaabtaad kuwan ka bixisaa bay ku xidhantay. Ayuha alikhwa, waa hubanti qofka mu'minka inuu rabbi rajaynayo, waan camalkeennu ku filayn marnaba janno, waan camalkeennu ku filayn marnaba inaynu naar ka badbaadno. Oo nebi maxamed baa alayhi salaatu wasalaam, midkiinna camalkiisa janno kuma gelayo, walaa adiga bay ku yidhaahdeen, walaa anaa, buu yidhi, in ilaahay uu naxariista mooyaane. Laakiin istijlaabu raxma baa loo baahay. Ilaahay naxariistiisa saad u keensaraysa, saad ugu biiri lahayd kuwa ilaahay u naxariisto. Ilaahay waan kaa cararayaa iyo in naxariisa miyay macquulta? Ilaahu waqtigayga wax kala ku bixinayaa in naxariiso? Ilaahu kuuma jeeda in naxariiso? Ilaahu naar ka baqi maayo in naxariiso? ilaahu jannana dooni maayay geli, u xoogsan maayay geli? Waa qaldantay. Waxaa saxay waxa weeyaan, ilaahu cadaabkaagan kaa baqayaa iga badbaadi, ilaahu jannadaada hunguru iga hayaaye igee, laakiin camalku uu jiro. Walidalika ayuha alikhwa, aafadu xaggay ka timi marka? Maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyahay in la seexday, iyadoo guriga kugu xiga uu gubanayo, inaad ma tidhaahdo waa seexanayaa maxaa keensaday? Iyadoo janno lagu yaboohay inaad ka seexato maxaa keensaday? Waxaa keensaday bay culammadu yidhaahdaan waa dacfi liimaan billaahi walyowmi laakhir. Waxaa yaraaday dadku rumaynta ay rumaysan yihiin aakhira iyo maalinta qiyaame. Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay waxani ku hor joogaan, waa adima kaa arkaysaa noloshaadoo dhan, waa inaanu kaa libdhin ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin. Goormay libidhaan? Awqaatu lghafla, hadday tiro badato, hadday mooganaanta iyo dhoohanaantu kugu badato. Qofka had iyo goor danseegaa maxaynu dhidhaanaa? War waa mid caqliga laga daboolo, dantiisaba ma yaqaan, wax kale iskaga mashquuliyi. Waa hadda mid in yaroo shaqa ay ka hilmaanto oo ka luntay, ama waxoogaa yaroo lacaga uu soo qabsan lahaa ay ka luntay, ayaa dadku oo dhammi canaananayana waxay leyin war waa bahal dhaandhaana. Waayo deyntaasay u jirto wuu qaadan kari waayey, shaqadii intaasay u jirto wuu qabsan kari waayey, dukaankiisii intaasi u jiro wuu ila kaasaynu wada canaanana. Kaa iyo iyamaa dhoohan, ninka naar iyo janna sugayaane aan ogeynba, keebaa dhoohan? keeba ghafla ku jira? Ghafladatani waa iimaankii aakhira iyo ilaahay la rumaysnayo liitay. Waayo iimaanku hadduu kordho, aakhira iyo ilaahay la rumaysayay isagaa keena inuu qofku daacada markaa badiyo, cabsidana ku kalifo oo macaasida ka fogaado. Walidalik buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ku yaalay, laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, buu nebigu leeyay, walaa yashrib alkhamra xiina yashraba wa huwa mu'min. Ma diidanin oo ma ka tirsanin khawaariji le macaasidu iyo iimaanku ma wada kulmayaan? Oo kii khamriga cabbay ee ilaahay iyo rasuulkiisa jeclaa, nebigu wuxuu dhay laa talcanhu fa innahu yuxibu allaha wa rasuulah. Aslu liimaan madda firsanin, laakiin inaad macaasida qadarkii kaa kaxayn lahaabaa maqan. Ayuha alikhwa, cilaajku markaasi wuxuu yahay inaynu iimaankeenna dib u dhisno. Saxaabadan aynu ka warramaynay intaanay qur-aanka akhrisan baa iimaanku galay,
qur-aankuba intaanu ku badanin, qur-aan badaniba maka kuma soo degin markii iimaanku gelayay. Waa ka sanadka saxiixa ibnu cumar uu leeyahay, cishnaa burha min addahr wa kaana axaduna yu'ta liimaani qabla alqur'aan. Wakhtaanu noolay buu yidhi midkaayo iimaanka la siin jiray intaan qur-aanka la siinin. Yacni cilmiga badnidiisa ma ahayne iimaanka badnidiisa wax tarayay. Kow, iimaanku si uu xoogeeyaa qur-aankan baa ina baray sida loo xoogeeyo qalbigu. Waxaa qalbiba loo yidhi taqallubkiisa iyo nisyaan badnidiisa iyo ilowshiiyo badnidiisa wuxuu u baahan yahay in xasuusta lagu celceliyo. ilaahay saa daraaddeed qur-aanka wuu inoogu celceliyay aakhiro iyo jahannama iyo cadaabkeeda, waa inoogu celceliyay janno iyo nicmada taalla, waa inoogu celceliyay ilaahay weynidiisa. ilaahay waa inoogu celceliyay isagoo aakhiro layna xasuusinayo, ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha, waa ku dhaartay ilaahay, waadaariyaati darwa faalxaamilaati wiqra faaljaariyaati yusra faalmuqasimaati amra innamaa tuucaduuna la saadiq. inta ilaahay dhaartay waxaasoo dhaara ayaa ilaahay wuxuu leeyay waxa laydin yabo hay waa dhab, wa ina addiina la waaqic, qiyaamana waa dhacaya. ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisuu leeyay ugu dhaaro, wa qaala aladiina kafaruu laa taatiina saaca qul balaa wa rabbi, nebi maxamed baa la leeyay aadna dhaaro ushee, la taatiyannakum, ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu inoogu celceliyey inoo sheega, innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. mus'xafka qur-aanka haddaad rogrogto beige ilaahay weynidiisa iyo janno iyo naari ka maqantay umalayn ma inaad ka soo helayso. 604 beige ee uu ka kooban yahay khaadim alxarameynku kanuu daabacay, haddaad beige saa u rogto umalayn maayo beige aan rabbi ka warramaynayo weynidiisa iyo cadamadiisa ee laga baqdo, ama aan ka warramaynin janno iyo naar. in lagu celceliya waa dariiqa qalbiga loo daweeyo. dadka in wacdigeeda loogu celiyo naar iyo janno, in la xasuusiyo, in loo tafsiiliyo. ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan badan buu soo dejiyey. caaisha waxay tilmaamaysaa qur-aanadii ugu horreeyay nebiga ku soo degay waxaa ka mid ahaa bay leedahay qur-aan janno iyo naar ka warramaya, qur-aan janno iyo naar ka warramaya. waa ilaahay subxaanahu wa tacaala midna ku cabsiinayo midna ku hunguri gelinayo. wixii ugu horreeya qur-aanka soo degaa bay leedahay hadday xalaal iyo xaaraan noqon lahaa dadku waxay odhan lahaayeen weligay zinada kama tegayno iyo weligay wax khamriga ma daynayna odhan lahaayeen, laakiin kuwaa lama soo horraysiina waxa la soo horraysiiyey janno iyo naar iyo ka warrankeed waxa la soo horraysiiyey. suuratu mudathir oo ilaahay kuwa u dhaartay inu ka warramayna ka warramaysa inaha la ixdal kubarku ku jirto waxaa la soo horraysiiyey qur-aan cibaadada ka warramaya iyo in la istaago iyo habeenkii in la kaco. ya ayuha almuzammilu qum illayla ilaa qaliila nisfaha u inqus minhu. ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kanistuu duubaya iyo saxaabadiiba istaaga habeenkaoo dhan in yar mooyaane ama badhkii ilaa la soo gaadhsiiyey. innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila inna naashi'ata alleyli hiya ashaddu watan wa aqwamu qiila. dacfiga dacfiga iimaanka waxaa daweeya waxa daweeya dadkoo la xasuusiyo waxa aakhiro dambeeya, waxa janno iyo naaray ka warramayso.